haddii aad ka cabanaysid gacmaha inay saa'id kuu qallalan yihiin, gacmaha ku jecjadan yihiin, gacmaha qolof kaa saaran tahay, dhalin aada lahayn adi ee gacmaha kaa saaran tahay. Haddaba kareemkan isticmaal, gacmaha ayuu jilcinayaa, baby iyo qurux ayuuna ka dhigayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta ku xidhan Nijaax Kitchen and Beauty, Ramadaan Kariim, walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Nijaax Kitchen and Beauty, oga barateen isqurxinta dabiiciga. Oo walaashina hadda iniisida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Waxaan iniisida alaabtan yarta oo weelka inoogu jirta oo kareemka ah. Alaabtan halkee la marinayaa waayo kareemkan waxaa loogu talagalay in lagu daryeelo gacmaha, maadaama gacmaha ay shaqo fara badan qabanayaan. Walaalahayga kareemkan gacmaha ayuu qurxinayaa, gacmuhu jilcinayaa, gacmuhu wuxuu ka dhigayaa gacmaha beebiga camal. Maasha allah ayuu gacmaha ka dhigaa qolofta iyo daalka iyo jactadka qallaylka dhalinta waxaasoo dhan ayuu ka dejinayaa. Gacmahana wuxuu ka dhigayaa jileec iyo qurux. Marka kareemkan ayaan waxaan jeclaystay in aan la shargareeyo walaalahayga si aa uga faa'iidaysatiin. Insha allah kareemkan ayaa maanta samaysanaynaa walaalahayga, kana bogta qaybta dambe videoga soo socoto waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u hagaajisanayno walaalahayga. Bismillah, kareemkeeni gacmaha inoo jilcinaya ayaan samaysanaynaa walaalahayga, oo babyga nooga dhigaya. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar, alaabteena iskula dardarsano kareemkeena. Sidoo kale marka hore waxaa u baahan tahay fasiliin ayaa u baahan tahay. Waxaan soo qaatay waa fasiliinkii caadiga ahaa oo jirka la marsanayo waayo walaalahayga. Hal qaando fasiliina ayaan waxaan ku shubanay weelkeena yaraa, oo alaabta aan iskula dardarsanaynay. Fasiliinkana aada ayuu ugu fiican yahay jirka, fitamiino siya, wuuna jiciyaa, qoruxna uu ka dhigaa walaalahayga. Sidoo kale waxaan u baahan tahay oo aan soo qaatay caaga noogu jira waxaa waaye waa aloveera waaye, waa dacarta diyaarsan ama aloveera jeel sidii aa u taqaanid. Marka aloveera ayaa u baahan tahay. Dacartaana waxaan kasoo gaday walaalahayga meelaha shoobinka ayaa ka helaysiin, meelahaasaa lagu gadaa. Hal qaandoo dacara ayaan ku shubanay fasiliinkeenii weelka inoogu jiray, ayaan ku kor darsanay hal qaandoo dacara. Dacartana hadda maasha allah ayay jirka ka dhigtaa jileecna way ka dhigtaa walaalahayga, quruxna way ka dhigtaa. Sidoo kale walaalahayga waxaan ku darsanaynaa oo caagan inoogu jira waxaa waaye waa saliid olyaliifa oyil waaye, waa saliid saytuunkii timaha la marsanayo iyo jirka waaye. Hal qaando oo buuxin oo saliid saytuuna ayaan ku shubanay walaalahayga. Saliid saytuunkana hadda jirka nafaqay siisaa, maasha allah ayay ka dhigtaa, wayna dhalaalisaa, quruxna way ka dhigtaa. Sidoo kale walaalahayga waxaan ku darsanaynaa oo caagan inoogu jira waxaa waaye waa coconut oil waaye, waa saliid qumbo waaye. Saliid qumbo ayaan ku darsanaynaa ayadana hal qaando buuxin waaye oo saliid qumba ayaan ku darsanay walaalahayga. Saliid qumbadana noocan ayaa isticmaalayaa. Saliid qumbada oo ku jirto koombada oo kale waa isticmaali kartaa. Sidoo kale walaalahayga waxaan ku darsanaynaa capsule-kan, waa capsule-kii vitamin E-ga ahaa waaye oo la marsanayo jirka, kiitinta ma ahan, kan waa midka jirka fitamiin siinayo waayo walaalahayga. Waxaana lagu gadaa meelaha shoobinka ayaa ka helaysiin, midka tinta iyo midka jirka labay kaliyihiin. Markaa isku qaldinina waxaan ku darsanaynaa fitamiinkan, ayaan ku darsanaynaa alaabteena laba xabo fitamiina ayaan walaalahayga ku darsanaynaa. Alaabtan gacmaha waxay ka dhigaysaa baby walaalahayga, taas hubaal waaye. Aniga anika hubo gacmaha aaday u jilcinaysaa, qolofta way ka dejinaysaa, gacmahana waxay ka dhigaysaa qurux. Sidoo kale haddii aad ka cabinaysid dhalin adi aa lahayn inay gacmaha kaa saaran tahay, alaabtan isticmaal, dhalintaas way kaa dejinaysaa. Capsulkeeni waan kusoo daray walaalahayga, marka waan isku qasaayaa. Alaabteeni ayaan si fiican isku dhex gelinayaa oo hadda si fiican iskugu qasaayaa. Gacmaha shaqo badan ay qabtaan, marka in la daryeelo way fiican tahay gacmaha, oo maasha allah oo laga shaqeeyo sida tinta loo daryeelo kale, waa in gacmahan hadda loo daryeelaa. Hadda alaabteeni markaan soo qasay oo si fiican isku soo dhex geliyay walaalahayga, sidaas kareemka ah ayay inoogu soo baxday, sidaas ayayna diyaar noogu tahay. Wax kale laguma darayo, haatan keliya waxay u baahan tahay in la isticmaalo. Marka sidaa u isticmaalaysaa, marka hore gacmaha ayaa iska soo nadiifinaysaa, waa iska soo dhaqaysaa. Marka iska soo dhaqdid ayaad hadda alaabtan gacmaha sidaas u marsanaysaa. Weliba waxaa marsanaysaa habeenkii marka aad seexanaysid, aakhirka laastiga marka aad seexanaysid oo shaqadaada aad dhamaysatid, ayaad kareemkan yarkaa gacmaha aad marsanaysaa oo ku masaajeynaysaa. Sidaas ayaana u marsanaysaa. Subixiina waad iska dhaqaysaa markuu kareemkii maasha allah uu jirka si fiican u galo, gacmaha oo kugu milmo oo kugu dhalaalo. Subix markaa soo kacdid hadde laba goorba waa weyse qaadinaysa, waa iska raacinaysaa ama waa iska dhaqaysaa, biyahaaga caadiga oo ku weysaysanaysa,
ayaadna iskaga dhaqaysaa. Waxaan la rabaa inaa kareemkan aawadid haddii gacmahaaga ay saa'id u qalalan yihiin oo saa'id u jactatan yihiin. Waxaad wadaysaa 2 weeks, haddii gacmahaaga normal yihiin 1 week oo keliya ayaa kugu filan inaa habeen walbo aad ka marsatid, oo aadna waxaa la rabaa si toosa u wadid oo aadna kala joojid. Kareemkan marka sidaas ayaa loo isticmaalayaa. Sidoo kale kareemkan gacmaha nafaqo siinayaa, fitamiin siinayaa, qallaylka iyo ragaaska, qolofta, dhalinta, waxaasoo dhan wuu ka baabi'inayaa, iyo jactadka waxaasoo dhan wuu ka dhammaynayaa. Gacmahana wuxuu ka dhigayaa baby iyo liisho qurux ayuu ka dhigayaa. Taasina waa hubaal walaalahayga, taas aniga ayaan ka hubo insha Allah. Marka ka wada faa'iideysta waayo kareemkan waxaa ka samaysanay alaabo fara badan oo hadda oo jirka bini'aadamka nafaqo u leh. Waxaa ka mid ah alaabahan ka samaysanay fasiliinka. Fasiliinka haddii aad jirka marsatid, maasha Allah ayuu ka dhigayaa softi, fitamiin u siinaa, nafaqo u siinaa. Sidoo kale silisituun aa ku darsanay, hadda silisituun maa nafaqo lagu gaaraa, waa maya. Sidoo kale waxaan ku darsanay saliida coconut oilka oo ayadana oo qumbaha ka samaysan, ayadana maasha Allah jirka way dhalaalisaa, quruxay ka dhigtaa, nafaqay siisaa, fitamiinay siisaa. Maasha Allah hadda fitamiin E-na waa ku darsanay, fitamiin E oo jirka loogu talagalayna waa ku darsanay. Marka waxaa waaye kareem yaro, waxaa waaye dhan walba ka dhammaystiran walaal. Kareemkan wiigiiba 1 mar ayaad hagaagsanaysaa oo samaysanaysaa. Kabacdina markaad samaysatid, waxaa soo qaadanaysaa caag yar oo isku daboola, ayaad ku shubanaysaa halkaas, ayaad habeen walbo aad ka isticmaalaysaa oo halkaas ayaad ka marsanaysaa. Ma isbedelayo, ma halaabayo. Waxaa samaynaysaa guriga meel kamid a ayaa dhiganaysaa oo banaanka ah. Haddii kale waxaa samaynaysaa qaybta hoose fridge-ka ayaa dhiganaysaa. Hadda walaalahayga, fiidiyowgani maanta intaas ayuu inkugu egyahay. Insha Allah waxaan ikaga tegayaa sidaas nabadgeli. Waa inoo kale inta dambe xiiso leh walaalahayga. Fiidiyowgana hadda sii sheer garay asxaabtiina la wadaaga.